يا حدا أبكى فيه وحده. بسم الله الرحمن الرحيم. وكفر حسن همانتا قوبتان قروح البدن ودكي إهل كووها أصحابتا ها أي فرديان وبهذه الصحافة دي هل كان وحافة دي قدومية هي قهرة برهان أحمد داهر وحافة دي قدومية هي ماب محمد داهر عين سنة قبلها قروح البدن ورباهين تأويل الشيء ركا قروح البدن يولي ومرتدى كليك نقرص وقيب قشي لما أنتم وحنين كسلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل كينا وحكو سهب سيئ سقوطين تولال كين عمر محمد الصومني وحوي المقدشي نجا آذية وأد بنور دبيسا عند هنو عمر مع سلامة عند هنو أد بنور دبيسا لكن إن إلهي وحن كبرين قوة أن كل التجين سلام ركان أوسك صار نقض إلهي النجا ديجو ما أنتوا حين نقض ديجان تها نجا فرحة عمر ودريم كرا علاسك هل كان فردية دت كميسان كأي منضد أي وحوي أن كلا أرتها كان فردية يعني وحن تصارع وتهاي تعيل كان عمر صومنا وقمنا عمرن يهي قيب كم بذا شركة يجا وحوي وحك استوى نكسنا وقروح بذنا عمر والله تعلن هاي وحن الكورة شير إن عمر سفر خير قبى رنتي أدم ما توقف راح سنة هاي إن كسر قيب قلا حفلة ده لقصة قوتنا يه ولكن عمر محمد صومنا أو كم بذا هالبولة ياشا أما لفدورته وربحين تبنتلان يجود هم وربحين تصومالي يدبا ونقف راح سنة هاي محاطن إن ما تقوب شو كان نفسه قوتين تيسا مر البوحة هندد ولا لا ولا ترى قرب يقاشان هذا يقول سواء شلي قرب كيوها ما أنتنا وحنا منا كأقصى بحنا أنا وأهدور كيس حافظة أنت هو ويند وقوم هم سنيدي وقوم مقدر سنيدي أنا ما أنت قوتين عمر محمد صومنا وآه قفنا جنبي دبر كيا صحفي نهوين حدا أنا هيك جودها بنتلان وآه نينشر بنتلانا وقش قين ترجعي جانين بدن عمر صومنا ما أوران كرا وقص قوتين بذي لكن وحنا ليه هلا مرة بعد صنقة سيد بنقوه هلا نهاي سيد بنقوه تعال نهاي وحنا لنا ماشي أتكت بخير لكلنا إن شاء الله صح. دهر وناكسن مقاعد وحبيب فارح وحانا هاي صاحب كخاص كاي صحافة الصوماليات وحان آدي آدو فرح سنة هاي إن ليقو ينيي ليقو عسمي إن أن كقيب نقضه سقو تنتان صاحب تنمي الله صمينا عمر محمد صومنا أو شخصي آدي آدو وناكسن نندل يرا أو كتر سن دات كان يديغان كان شوقي شري deganaa ku noolaa ka shaqeysanayay ku guursaday ubad ku dhalay ee maxaa aha Puntland shaqo gaaban nooga aaday Muqdisho kadibna sidaas iyo si lamida nagu soo gaaro deegaankiisii dadkiisii u soo hiloobay nala joogay sidaa iyo si lameeda hadana jecelaystay inuu ku noqdo baahdi warbaahinta oo ka tirsanaa ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in number intaan leeg iyo kuwa kamida ka badan oo qalbigay quluubta kala jiraahi ay rabaan inay geesaha ka galaan oo ay sagootiyaan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo tusaan Soomaane hadee laakiin waxaan anaga aaminsanahay inuu yahay shakhsi naga mid ah walaalka iyo saaxiibkayo mar walbana dee wax beer yar oo u dhaxeeya dadka Muqdisho jooga iyo kuwa garoowa aysan jirin sharaf iyo karaam ay noo tahay inuu nala joogo waana ku faraxsanahay la joogaan iyo kulankan maanta madashan quruxda badan iyo dadkan dhamaan u badan saxaafada iyo saxaafada saaxiibadooda waxa halkan kulmiyay waa walaalkood Cumar Maxamed Soomane oo aan leenahay walaal mar walba waxaan ahay dadku jecel waxaan ahay saxaabtaadii waxaan ahay baalashii aan ku duushay maxaa la yiraahdaa ii sheegay walaaltinimada iyo saaxiibtinimada saxaafada ka dhaxaysa ma aha wax ciyaar ciyaara marka waxaan ku leenahay insha Allah nabad tag adoo nabad qabana noo soo noqo insha Allah aad iyo aad baan mahadsantiin Soomaane garow waa garowadaadi maalin kasta albaabku ku furan yahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aad iyo aad ugu amaano gudoomiye Cayn Sane iyo xoghaye Naciimo iyo dhammaan saraakiisha maab inuu hoggaaminaysan raali idin ka nahan oo aadna matashaan waxa weeye maab laba nafsi bay leedahay mar dad dhalinyaro ayo naga fafircoon oo waxa weeye naga dhig furan ba gacanta ku haya odayaal Axmed Cawli ay kamid yihiin waa garab taagan yihiin oo la shaqeynaya iyo gabdhaba maaragtay khadaro anagu waaga hadda shaqeynaynay waaga junior maanta marwooyinka iyo gabdhaha maamuska oo saxaafada kamid tahay hadii la hal duulo aan maanta hore looga sii tagin taas nasiib kula nasiibka labaadna aniga buraan waaga joognay Cabdullaahi Yuusuf iyo waaga shaqeynayeen baahid Cali Maxamed Geed marka
waxa badan access badan wada kama jiray wada soo kabanayo ah hada laakiin alxamdulillaah wada horumaray dhaqaaqay dadku isku isku xirku fudud yahay ma inta xubnaha ka oo dhana aad hal mar message u diri karto aad wici kartid oo waxa weeye aad whatsapp u dhageysid ba la soo bi la soo kulantay ma faa'iideedana waa la hayaa marka waxaan rabaa inaan intan ka wakiila adeeg ay aan cid madax ku sadeeyada iyo oran doonto madaxa ii dhige anagu anoo inta ka wakiilaan gudoomiye in kaga mahadcelinayna dadaalka aad sameeyseen een shaqada imaab maanta igu dhibiirayd baahayd inaan morali soo duceeyo maahay kaale halkaan tagla ima oran een kaale halkaan ima oran shaqada igama soo kaxayn shidaal iguma bixin haddana magaca maab dalada maab baad dadaashay waxa weeye soo maro maab ka tirsan shaqadeeda gudatay marka qofna waxa ugu haboon qofka asagoo ku matala een magaciina aan la sida tid shaqadiina ka furto oo ku yiraahdo dantaasi qabso anaa ku shaqeynaya een bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah intaa ka bacdi dhammaan asxaabta halkan fadhida aad baad u mahadsantihiin een inaad noo abaabusheen een kana soo qayb gasheen madashan quruxda badan oo ah een soo dhoweynta iyo sagootin labadaba een walaalkeen saaxiibkeen cumar maxamed soomane een waxaan filayaa cumar maxamed soomane inuu ka mid yahay een wariyaasha bahda warfidiyeenka ee maanta nool kuwa maaragtay loogu jecel yahay ugu hufan een ugu maaragtay shaqada badan buu ka mid yahay een jacaylka badan maaragtay walaalihiis ay mihnada wadaagaan iyo dadka soomaaliyeed ba ay u hayaan taas baan u malaynayaa inay tahay ta isuka ay keentay maantay marka cumar waxaan ku leenahay een walaal soo dhowow een haddii aad tagto safarka muqdishona ilaahay nabad ha kuu geeyo reerkii iyo asxaabtii shaqada iyo goobtii shaqada een ayaan ku rajaynaynaa haddii aad la yidhaahdo een waa runtii arrinaan aad ugu faraxsanahay oo ah astaan wanaagsan in sidan kale mar walba qofka dadka ay shaqada wadaaga walaalaha ah ay isxasuustaan isugu yimaadaan een qofka noo yimaada iyo kii tegayaba sidaan inaan ugu warqabno een runtii waxay noqonaysaa marka xarig isu kaa xira waayo magaalada anagoo wada joogna waxaa laga yaabaa inteenan hadda markaan halkaan isugu inaan isku hilownay dadka qaarkood waxaa weeyaan hadda nin ragga ka mid a wuxuu yidhi waxaad ahayd qof dadkii ii bilaabay adobe editionka waagii dadka waddanka saxaafi loo keenay wa gooli ugu dambaysa ma garanayo magaalada inaan isla joognaa laga yaabaa garow isla degannahay marka taas waxay ku tusaysaa cumar sidoo kale dhallinyarada runtii markii halkan uu ka shaqeynayay iyo markuu xaggii joogaba xidhiirka aan lahayn sida fiican u shaqeeya ayuu ka mid yahay waxaan rajaynayaa maaragtay in maaragtay tani ay noqon doonin safarkii u horreeyey iyo kii u dambeeyey maba ahaa laakiin inaad noosa noqon doonto waa lagu jecel lahay haddii aad la yidhaahdo reerkii nagu salaan asxaabtii nagu salaan caasimadii soomaaliyeed iyo walaalaha jooga nagu salaan aad baad waxaan ku suganahay maanta duleedka magaalada garoowa gaar ahaan beeraha jibigale sababta halka u joognaa oo keliya waxa weeye inaanu soo dhowow inraahno walaalka soomaane sidaa la midana sii sagootino isagoo beryaha nala joogay haatan u guryo noqonaya magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya aad baan u faraxsanahay kulankaana maanta qayb ka ahaado soomaane wuxuu ka mid yahay wariyaasha mugay macnaha leh oo soomaaliyeed haatan shaqeeya muddo dheerna saxaafada usoo dhabar adeegay 2010-kii waan bartay isagoo jowhar ka shaqeeya xilligaasu ahaa wakiil wareed idaacadda soomaali bubig radio oo ku taala gobolka sanaag oo nagaasima ka ahaa uu noo soo warami jiray inuu weli warbaahintii ku jiray oo usii dhabar adeegay oo shaqeynahaya macno badan bay samaynaysaa waxaan leenahay walaal waa ku jecelnahay ma aha markii ugu horreysay aad naga tagto waxaan rajeynaynaa inaan maro kale kulanno waxaa tahay safiir noo maqan oo magaalada muqdisho mar walba sida aad halkaa lagugu yimaado maxaan ku rahdaay lagugu iman doono adiguna halka noogu iman doonto iyo meel kasto ilaahay qadarood isugu yimaadaan raba inaan u mahadceliyo labadii gabdhood oo kulankan soo qaban qaabiyey oo dadaal badan geliyey waqti badan geliyey naciime iyo umukhayr oo in badan waqtiga geliyay xogayaha maab iyo qofta la yaaba mukhayr cawad cumar maxamed soomane oo walaalkeen ah oo in badan laga hadlay hablaha iyo inamaduba ay ka hadleenna dee nin naga tirsanaa weeye haddana weli naga tirsan nagama dheeraanay siduu shalay nooga tegay beri noogu soo laabanaya arrinta dhacday iyo maxaa la yidhahdaa nin halkan aftahana fadhiya oo bala ka dhacday oo isagaa wixii dhanba qaatay oo dhameeyeba dee wax ka lagaga laabtana maxaaweye ma jirto sida wax ku dhaceen ay qadartii ahaydba iyo casharada aynu ka baran karno inagana inoo taalay dadkan hadda xarumaha ka shaqeeya iyo hebelow ii kaalay iyo hebelow shaqan ku siinaya waxaaweye cashar si uu noqon doonto hadda wixii ka dambeeya in waxaaweye lagu kala galo maxaaweye ballan lagu kala galo maxaa cad maxaan ku shaqeynayaa halkee maxaa la yidhaahdaa
aan ka hawlgalay si ay san u dhicin qof kale inuu bari tigid soo qaato ama magaalo kale inta laga keeno hadana halkan aanu ugu qasbanaan jiba gala labaad inaan ku soo laabano een walaalkeen inagama dheeraanayo insha Allah ta'ala uu inaga tirsan yahay een maab een markasta maab waxay diyaar u tahay inuu istaagto oo difaacdo maxaa liyaada wariyasha hadee noqon lahayd qareemada hadee noqon lahayd waxa weeye galaangal iyo inay dhaxgal ku sameeyso laamaha kala duwan ee dawladda wixii qarashaad ah oo ku saabsan lawyerka walwal malahan waa ku filanahay lawyer intee doonto maxkamaddu hoos socoto ilaa may toban sano socoto kharashkeeda waxa weeye waa bixinayna ururka ka faala qaaday ilaa bismillaahir rahmaanir rahiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaan mas'uuliyiinta sharafta leh iyo asxaabta qiimaha badan ee soo ajiibay ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha iyo mugga iyo miisaanka leh ee maanta sida aan iloobi karin lagu sameeyay deegaanka Jibi Galle magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland waxaan leeyahay kuwa nala jooga iyo kuwa maqanba waxaan idinka ahay raali waxaan ku faraxsanahay sidaad igu muujiseen jacaylka walaaltinimada kartida iyo aan xasidnimada lahayn ee garbaheega maanta aad u taagantiin een dabcan hadii aan ka sheekeyo waayihii iyo xusuusihii gaarka lahaa iyo saameyntii ee igu qasabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland inaan imaado waxay ahayd ee wax dabcan qalbigayga ka soo maxday ee magaalada Garoowe jacaylkii aan u qaaday waxay ahayd 2004 oo radio Garoowe ee idaacadii wakiil wareedkii ugu horeeyay aanu noqday anoo magaalada Jowhar jooga agaasimaha Axmed Cabdi Jaamac dhangad aan aad buu maasan yahay iga ogolaaday 2011 inaan imaado magaalada Garoowe aan ka shaqo bilaabo ee Garoowe xiisan u qabaa waan jeclahay magaalo ku taala Soomaaliya iyo geeska Afrika oo aan ka jeclahay inaan ku noolaado ma jirto waxaa jooga dad ehel asxaab qaraabo saaxiib walaaltinimo wax walba ii ahba magaalada jooga muddadii aan joogana waxay ii ahayd meesha kaliya oo aan jeclahay hadii aan ka maqanahay iyo hadii aan joogaba inaan ku soo hiloobo waa sababta keentay in qayb ka mid ah dhalinyarada magaalada joogta inaan macalin u noqdo qaarkood galbahayga ay joogaan oo aan aad ugu faraxsanahay caasimadda dawladda Puntland ma ahan mid aan iloobi doono waan ku soo laaban doonaa insha Allah ee dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dhacana ee ma ahan wax dabcan ee saameyn igu yeelan doona waxay ii noqon doontaa horumar iyo mustaqbal fiican bay ii noqon doontaa wixii dhacayna waxay ahaayeen wax qadar Rabbi ku dhacay Ilaahay wuxuu qorana cidna ma diidi karto waxaan mataqaanaa inta joogtay inta maqanaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalaha idinka noqdo wallahi waxaan qirayaa magaalada Garoowe inay tahay magaalo nolosheeda aan jeclahay inaan ku noolaado.